munaasabada lagu weereynayay dhalashada nabigeenna maxamed ee nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatay ayaa lagu qabtay magaalada kambala ee dalka uganda iyadoona munaasabadaasi ay dhigeen shacabka soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi shaafiic cusmaan ayaa warkan kambala ka soo diray iyo ixtifaalka mawlidku shay bidca ma aha cindii bidca waaya tiraana waa cid iyadu fahamkeedu aada u gaaban yahay iyadoo lagu guda jiro bil ku asteysan dhalashada suubanaheenna maxamed calayhi salaatu wasalaam oo isku soo baxaan ummadda muslimka ah ee ku nool caalamka ayaa waxaa si wada jir ah loogu farxaa maalintan oo kale markii uu dunida ku soo biiray qofkii ugu wanaagsanaa uguna qiimaha badnaa bini'aadamka ayay shacabka soomaaliyeed ee ku nool dalka uganda waxa ay isugu soo baxeen weynaynta qiimaha uu maalinkan ku leeyahay shacabka islaamka ah salliga rasuulka nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee qasiidooyin nebi ammaan ah iyo ka sheekaynta siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma dhaafsiisana kelmadaha ka soo baxaya afka muslimiinta isugu timid goobtan ugu horreyn sheekh cabdifitaax maxamuud guuleed ha inooga sheekeeyo muhiimadda xuska mawlidka nebigeena calayhi salaatu wasalaam hadda ijtimaaca aanu fadhinna halka aan fadhinnaahi arrin maaha ilaahay diinkiisa ka hor imaanaysa ma aha wax ilaahay xaggiisa aan idan looga haysan waa arrin ma'duun ah oo ilaahay xaggiisa idan looga haysto waa arrin wanaagsan oo sunnada rasuulka markii loo bandhigo ku wanaagsan waa arrin ku wanaagsan ijmaaca ummadda markii loo bandhigo haddaan ilaahay kitaabkiisa ku hormaro ilaahay wuxuu leeyahay wadkuruu nicmat allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana ilaahay nicmadiisa xusa buu ilaahay leeyahay nicmada ilaahay idin siiya xusa qur-aanka wax badan waxaad arkaysaa iyadoo la leeyahay ilaahay ha la xuso wadkuruu allaaha dikran katiiran ilaahay in badan xusa wadaakirina allaaha katiira kuwa ilaahay in badan xusa xuska ilaahay la xuso waa la amray waana la ammaanay xuska ilaahay ambiyadiisa la xuso qur-aanka waa lagu sheegay waana lagu ammaanay saasoo kale qur-aanka waxaa lagu sheegay ilaahay nicmadiisa in la xuso hadda waxaan xusaynaa miyayna nicmo ahayn rasuulku muuna nicmo ahayn shaki kuma jiro rasuulku waa nicmo ilaahay uu na siiyey marka taasi waxa waaye bidca ma aha bidcana waxaa la yidhaha wixii lasoo darisiiyo oo markaas kitaabka ilaahay khilaafaya ama sunnada rasuulka khilaafaya ama ijmaaca muslimiinta khilaafaya marka majliskan iyo mawlidka la dhigayo bidcaba ma aha wixii bidca ah oo bidco dhan ah baadiya marka majliska iyo ixtifaalka mawlidku shay bidca ma aha ciddii bidca waaya tiraana waa cid iyadu fahamkeedu aada u gaaban yahay qaar ka mida odayaasha iyo nabadoonnada ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in weynaynta maalintan ay muhiim u tahay ummadda soomaaliyeed iyo muslimka ku nool daafaha caalamka annaga keliyana ma aha ee caalamka oo dhan ayaa maaragtay laga dhigay munaasabaddan xafladda ah oo maaragtay lagu weynaynayo mawliidka nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu dhigay masar jaamacat alasar ayaan maaragtay aan ka fiirsaday xalay iyo madaxweynihii masar oo maaragtay weynaynhayo oo fadhiya ilaa iyo etoobiya soomaaliya caalamka islaamka oo dhan ayaa laga dhigay intooda badan nabiga xuskiisu waa waajib magaciisa in la qaato nimaa waxuu yidhay anigu maalin walbaaba ku salliyaa maxaan ka xusayaa salligu waa shay gaara isagana waa waajib laakiin xuskaan islumaatinka culimmaduna si fiicanay u sheegto khayr allah siiyo aniguna runtii waxaan ku sii adkeyhayaa in lagu dadaalo ninkii shilin ku darsada ninkii neef ku darsada ninkii boqol ku darsada intuba ajri xasanaad ay ku helayaan adduunka iyo wax kasii badanba shaafiic cusmaan cali somali cable tv kambala